السلام عليكم صاحبيان، سو نقد وناكسن موقال كان وحا ان كغه هادلي دونا ويب سايت مال ما هانو دون ماركا واتساب كا لا اسكو دي دريا طبعا تسال اهان قف والبو وحا او شير غريني قف كلي تسال قف صاحب كيسا اما دك انت وجر طبعا اني وحا لا اي سو دري الا بقول جير كبدا اوكي ويب سايت كاس اي سو ليغ دونا ويب سايت كاس سيده ماركا قف ماركا او كو سو دري وحو ليه هي وحا كهليسا لعقت سالان 5 دولار 10 دولار 100 دولار اد كهليسا مانكي سيده وحو كلا وحا كلا بخي كارتا بير طبعا ان بدن او دلنيره ايا waxay doonayaan in lacagta kula baxaan bir taas su'aal ay badan iga soo weeyeen hadaba waxaan soo leeyahay doonaa website kaas okay soo kala saaxiibeyal inta badan waxa ka hadla arimaha tiknoolajiyada ee wax la xiriira soo kala asxaabta qalkan alexara soo kala waxaan uga hadli doonaa muqaalka qaybtiisa dambe waxaan uga hadli doonaa qaabab kala duwan marka internetka ama onlineka aad lacag uga sameyn karto waliba dad adiga kula mid ah ay lacag uga sameeyaan maalin walba uga sameeyaan oo sida realityga ah tabaan اوكي هذا ويبسايت كاس هذه ان بوقنا هذا ويبسايت كا حلو يقانا مغيسا طبعا حلو يقانا ويبسايت كا ان حلو يقانا aticlick.net طبعا اي لو يقانا ويبسايت كا هذه ان بوقنا طبعا اوكي سدن ايو ليها ويبسايت كا طبعا انت بدن يعني وحي كلين لعقت وحي كلها بحكرتا تسال اهان بيرفكت من وكلها بحيسا بيور وكلها بحيسا ان اي ار تي ام وكلها بحيسا وحيابها صدن وكلها بحكرتا لعقتا كليه وحد سمينيسا in aad muqaal aad daawato oo kaliya ay ku leeyihiin tusaale ahaan okay in hoos markaad u baxdo waxay ku leeyihiin yaani maxaad qabanaysa surface yaani surface waa inaad wax ka jawaabto su'aalo tusaale ahaan su'aalo yaani aad ka jawaabto weeyaan yaani kuwan waxa weeyaan over xayisiina iyo waxyaabo inaad maarata yaani promoting waxyaabahaas ay ku leeyihiin yaani waxa ku qaadanaysa 20 door ayaa ku qaadanaysa ay ku leeyihiin 20 door hadii aad ma taqaan yaani aad qof yaani aad u dirto oo referralkiisa aad qof u dirto waxaad qaadanaysaa halkii qof iska diwaan galiya 20 door ayaa qaadanaysa ku leeyahay tabaan okay sidoo kale yani in hoos waxa taala su'aalano kale hoos waxa taala halkan ay qoran tahay proof payments halkan ay qoran tahay waxa kugu tusinayaan dadyooga mar walba lacag ka saarana yani halkii daqiiqo u dambeysay lacag ka saartay 2 second 3 second 4 second 5 second okay waxaan soo leeyahay doonaa tabaan waxa soo dhan okay hadeen soo leeyagno marka aad hoos u baxday waxay ku leeyeen yani hada qofkan waxa uu qaatay 20 dollar magaciisa waxa loo yaqaan Yonik ayo loo yaqaan qofkan waxa loo yaqaan Abdu Htiya loo yaqaan wuxuu qaatay 4 dollar RTM buu qaatay yani amount lacagta uu qaatay 4 dollar maanta uu kaliya wuxuu la baxay 20 dollar qofkan maanta kaliya wuxuu la baxay 20 waa markii afraad uu lacag la baxo okay hoos hadda u baxdo waxay ku leeyihiin salaana kale qofkan Jafir Jaa loo yaqaan 4 dollar ayuu la baxay markan hadda ayuu la baxay lacagta uu la baxayna waxay gaareysaa paid lacagta uu la baxay 298 dollar ay gaareysaa runtii dad yuugan aadkii aadka u fara badan maanta oo kaliya ayaa lacag la baxay maanta oo kaliya ayaa lacag la baxay qofkan wuxuu la baxay biir ayuu kula baxay qofkan perfect money inta badan perfect money waa isticmaalnaa dabcan qofka si fudud ayuu perfect money ula baxay dabcan wuxuu la baxay 6 dollar ayuu la baxay okay saaxiibeyaal yani inta badan marka website-kan soo booqato oo yani sidana kala soo booqato wax dalkaysa register inaad iska register gareyso tabaan kadibna an in money upload inaad lacag ka shaqaysato oo marka yani meeshan koowaad waxa weeye inaad advertisement iga xayisiinta yani aad ku dhufato oo lacag aad ku hesho sidoo kale inaad maartay yani in daily service as service aad ma taqaan aad ka shaqaysato inaad yani qaabkan oo dhan aad u shaqaysato mid koowaad oo yani dhalinyarta ka yaabisay oo yani inta badan isku dirayaan wax kamida WhatsApp-ka ugu share gareynayaan meel walba 100 kan door yani 100 kan door iyo yani mid labaad oo la yiri waxaad ku qaadanaysaa perfect money ayaa lacagta ku qaadanaysaa perfect money inta badan waa isticmaalnaa aad iyo aad bay fuuday airtime baad ku qaadanaysaa yani Facebook baad ku qaadanaysaa waxyaabo dhan baad ku qaadanaysaa okay soo kale waxyaabo aad ka yaad ku la yaabdo wax kamida 20 door ayaa qaadanaysaa yani halkii qof uu isdiiwaan geliya yani 20 door ayaa referral ku qaadanaysaa oo ka 20 commission 20 door markaas waxay sameeyeen qof walba oo WhatsApp ka isticmaala oo ku forward gareynaya runtii muhiimada sidan ma house kan loo sameeyay yani waxyaabaha kiya qof yani khalkhal gelinaya marka website-ka yani dhahay lacagtu waa sax hata aniga ugu qabsano dhahay yani website-kan lacag waa laga helaa waxyaabahan yani halkan mataqana yani hindidan dadkan ma taa lacagta ka saartay qofkan halkan total members ka intaas weey maant kaliya lacagta ay sameeyeen total mataqana IDS ka waxyaabahan qof riska ay bixiyeen total bay 39 milyan 39 kun maant kaliya inta direen dabcan ee kulayn laakiin muhiimada walaal ay ku inta intan muhiimada waxa weeyaan inta badan waxa bixiya aniga course ayaan soo bixinaa soo ma jalkeena aad maarta soo dhiga course waxa loo yaqaan yani sidoo loo sameeyo website ka walaalayaal hada kor muqaal ayaan soo dubay dabcan waxa ay ka dhex galiya website kaas muqaalkan halka saacan soo dubay dabcan aaminaysa
dhalinyarada markaa yani muuqaal kasta wati obsidiyada samaysta maanta bishii samayso 100 dollar. Qaarkood xataa muuqaal baan ka soo duubay intuu soo taabsiyo, hadda muuqaalka hadda daawato waa arday adigu la mid ah oo maalinkii sameeya 18 dollar 20 dollar weeyaan. Wuxuu ka sameeyaa sida nimanka u shaqeysanayaan oo kale. Dabcan hadda halka xayisiin baa u saaran, halka xayisiin baa u saaran dabcan xayisiin ADS xayisiin taday waxay xayisiinayaan weliba waa xayisiin aad iyo aad speed ku u sarreeyo. Halka qof markuu kii garaayo 3 dollar 2 dollar ayuu helayaa, waayo wuxuu xayisiin wax weey waa barnaamij loo yaqaan CPA. Okay, xayisiinta kale waa yani game baa la xayisiinayaa, game kale soo ibsaara. Nimankan ama wasiidkan samaystay waxay wax lacag ku helayaan totally ma aha adna lacag kuma siinaya, iyagu waxay lacag ku helayaan wax loo yaqaan Arsensiga iyo shirkado kale u saaran dabcan ay lacag ku helayaan xayisiintaas. Hadaad yani refresh gareyso xayisiinta is bedelaysa dabcan, xayisiin kale ayaa soo fuulaysa taas oo iyagu mar walba faa'iido ay ku qabaan dabcan. Waaw, tay xayisiin kale soo fuulaysa xayisiin kale. Adigana saaxiib yani hadda ma aaminaysaa dhalinyarta markaa wasiidka yani daawatay channelkeena ku xiran oo markaa daawatay wasiidada dhistay inay lacag ka sameeyaan wasiidka een horta qaybtan iyo qaybtan waxaad ku baranaysaa sida marka mobilkaaga u sameeyso. Anigu waa ka fikiray markii waad wax ku sameeyay mobil, waayo inta badan dhalinyartu maysato computer. Markii labaadna waxa ku sameeyay computer, markii labaadna waxa ku sameeyay computer oo kooskan halka saaca. Waxaan aaminsanahay hadii aad barato yani inaad ka shaqaysan doonto website. Hadda su'aalaha kale halkan aad gelisid Google-aha, geeraar aad gelisid geeraar website yaa kusoo baxaysa, geeraar jacayl oo kale isigeen dabcan yani website yaa kusoo baxay dhan yani ku dhufan meena dabcan yani dhufan meeno, balse waxaad ogaanaysaa inay lacag ka sameeyaan yani websitka inay lacag ka sameeyaan oo xayisiin u saaran tahay dabcan ayaa ogaanaysaa. Sidoo kale Viber oo kale hadaa gelisid website, website hadaa gelisid keliya website yani dadkan websityada ay sameeyaan yani lacag ay ka faa'iideeyaan, dadkaas aad arkayso lacag ay websitka ka qabsanayaan oo websitka sameyntiisa ay lacag ka qaadanayaan dabcan. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, inta badan waxaan soo gudbiyaa arrimaha teknolojiyada wax la xiriira. Sidoo kale hadda waxaan wadaa koors ku saabsan marka koorskii bloggerka soo dhameeyay dabcan, midkan mobile ayaan ku sameeyay, kan mobile kale ayaan ku sameeyay. Sidoo kale yani mid aan computer ku sameeyayna waa u jiray oo dabcan waa kan dabcan yani. Sidoo kale Arsensiga information ay saadaartay sida marka aan website-kan oo kale aad u shaqeysan karto yani wasoo bandhigay yani inta badan yani aaminin websitadaas doonaya inay maarta ay booqdaan 28 milyan boqol milyan oo qof inay booqdaan ay doonay ugu talagalay websitkoodana u sameystaan inay ku booqdaan. Oo markaa yani youtuberska waaweyn oo gaalada ay lacag ku siiyaan oo nooxaysay dhaan dabcan dadku run u moodaan ay iska booqato malaayiin dollar ay ka sameeyaan dabcan si Facebook oo kale weeyaan websitkaas. Marka wax rajaynaya bad soo kale hadda waxa noo socoto course WordPress ah oo dabcan hadii aad barato hadda lix muuqaal oo kaliya aan ka sameeyay, hadii aad barato aad noqon doonto qof markaa yani asalaamu loo sameeyo oo ka shaqeysan doonto yani Fiverr, Upwork sidaas. Sidoo kale hadda yani waxaan baranay waa maxay WordPress bro xirfad website ka loo sameysto yani website-ka yani qaybta labaad wuxuu ahaa si markaa loogu install garaysto WordPress-ki, qaybta saddexaad si markaa website-ka xayisiinta loo saaro yani waa yani qaybtan waa qayb dhexdhexaad ah weeyaan dabcan oo qofka lagu fahamsiinayo website-ka wuxuu ka faa'iidi karaa dabcan. Okay, qaybta u dambeysa waxaa sida markaa theme loo soo galiyo, qaybta ugu horeysa waxaa sida post loo soo galiyo dabcan. Saaxiibayaal, waxaan oo dhan waa fake dabcan, waxyaabahan waa la sameeyey yani waxyaabahan dhan waa la sameeyey total beerkaas dadkaas yani lacagta isbedbedelaysa iyo paymenti proof paymentigan waxaan oo dhan waa wax khayaali website-ka lagu sameeyey. Muhiimadana waxaa laga leeyahay in website-ka xayisiin lagu sameysto oo lacag clicktaas lacag laga qaato dabcan. Okay, inaysan booqan dabcan, inaha booqanina dabcan yani fiiskan iyo lacag naga helina ee muhiimadda waxa weeye inaan idiin sheego in inaan lacag ku helin. WhatsApp-kana ha isku dirdirina saaxiibaal yani waxa dhici karta xataa kuwa dadka jabsada xataa jira oo yani akoomada jabsada linkiyada khatartaana iska ilaaliya dabcan. Hadii aad doonayso saaxiibaal inaad website ka shaqaysato oo aad lacag sameyso dabcan booqo Viver. Viver yani xirfad la tag, xirfad la tag ama looga dhiso in sameeyo ama Upwork tag oo markaa yani tusaale xataa xataa Soomaali ku shaqayso dadkan arkayso dhan wada Soomaali ku shaqaysta Soomaali oo kaliya ay turjumaan Ingiriiska lacagta inta kasta markaysa inaad meesha ku qoran tahay. Soo kale asxaabta, hadii aad nagu cusub tahay fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar saaxiibaan. Waxaan soo wadaa barnaamijyo badan oo markaa aad ka faa'iidi doonto wax badan oo markaa adigana aqoontaada kor u qaadi doona. Kooraska WordPress-kan si fiican u fahmay insha Allah. Kooraska WordPress-ka, kooraska WordPress-ka oo kaliya ayaa lacag lagu bartaa meel walba. Ama waxaa samaysaa hadii aad yacni kugu adag tahay WordPress-ka dabcan bloggerka si fiican u baro. Marka koowaad bloggerka soo bilow, marka labaad hadii aad mobile haysato labadan muuqaal daawo, kadibna hadii aad markaa yani computer aad haysatana muuqaalkan daawo dabcan. Intaa kadib waxaan aaminsanahay inaad lacag ka samayn karto dabcan oo markaa yani website aad lacag samayn oo mar dambe aadi doonin service ila maarta waxaad ku indhabeysho muuqaalka daawo lacag baa ku helaysaa waxaas dhan insha Allah hadoo alayna. Soo kala saxaabta, fadlan muuqaalka like saara, muuqaalka like saara, like waxay tahay dhiirigelin runtii. Channelkana subscribe saara oo saxaabtiin u shishir gareeya yani si aad
si aad u sheer garaynaysaan websiteka oo kale yani websiteka aad u sheer garaynaysaan oo yani mar walba qof aad u diraysaan oo marka yani runtii waa lugoyn waa la dhigi karaa qof dhan ayaa ku shubtay shilad city cotton city maanta dhan ay kaga dhamaatay wax aan jirin garaysa yani aad iyo aad bay mataqaana u xun tahay runtii waxaan wanaagsanay dabcan balse qofku wuxuu moodayaa inuu lacag helayo saaxiibyal muuqaalkan u sheer garay asxaabtaada si uga faa'iideystaan si marka yani uga faa'iideystaan waqtigooda iska qasaanin qaaliga oo ay wax u bartaan oo sida marka websiteka saxda loo sameeyo lacagna loogu faa'iideeyo bartaan asxaabta channelka subscribe saara si marka 2000 kun gaarno muuqaalkana like saara waana muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah bidinna la kariin.